caafimaadkii iyo psychology-gii ama cilmi nafsigii maxaa ka dhexeeya xiriir? Psychology-gu sida caadiga ah wuxuu la falgalaa meel walba oo cilmi walbo, physics-ka, chemistry-ga, medicine-ka, economy-ga, law-ga. Sababtoy tahay waad aragtay hadda markay dadku ku dhacaan wax criminala, waxaa la ilaaliyaa qofka xuquuqdiisa ama in mara iyo loo dhigo, waad aragtay. Waa psychological, emotional-kiisa la ilaaliya. Sidoo kale markuu qofku lacag helo, waataan hadda niri qaab psychological loo qancinaya. Medicine-ka markii loosoo gudbo, waxa weeyaan dadku waxay aad isugu khaldaan psychology-ga iyo psychiatric. Waxay u maleynayaan marka dadka intu u badan psychiatric iyo psychology inay mararka qaar hal yihiin. Ma aha hal. Psychology-ga psychologist-ga waxaa la yidhaahdaa qof sidaydoo kale general psychology kasoo dhigtay fildi gooni ah weeye, waxayna hoos tagtaa kuliyad la yidhaahdaa adaabka oo dhinaca artist ayay hoos tagtaa, oo ilaa heer master ka diyaariyey ilaa PhD kasoo qaatay. Maxaa la yidhaahdaa psychology wuxuu wax ku daaweynayaa psychotherapy, waa hadal iyo khibradan uu leeyahay ayuu bulshada ka wacyigelinaya. Psychiatric waa nin medicine ayuu 5 sano ama 6 sano soo dhigtay, markuu dhameeyey ayuu qaybteedii imaanayaa oo psychology baranaya. Masti waxaa inuu marka hore masti waa inuu medicine soo maro, MBBS soo noqdo, uu soo noqdo kadib uu psychology bartay, muxuu noqonayaa ninkaa psychiatric? Maxaa waaye marka arrinka u dhexeeya dawooyin buu qorayaa, isagoo psychological ahaan ayuu wuxuu diagnosis buu sameynayaa, depression dawadii buu u qoraya. Aniga hadda marka waxaa weeyaan inaan dhaho ninkan depression baahayo, psychiatric baa dawada u qoray. Marka annaga iyo psychiatric waxa weeyaan dad farqiga idin dhexeeya, laakiin xiriir aan ka dhexeeyo. Xiriir far badan baa naga dhexeeya, waa hal meel baan kusoo aruurinaa, laakiin farqigaasaan noo dhexeeya. Cilmigan sidiisa oo scientific-ga ah waxaa hooyo iyo aabo waa physics-ka oo kasoo farcama. Aad iyo aad. Physics-ka markaad barbar dhigtaa oo fiirisa diinta Islaamka, aad iyo aad 80% waxaad helaysaa inuu ku xiran yahay diinta Islaamka, xiriir uu la leeyahay. Aad iyo aad. Adinka cilmu nafsiga xiriirka lakala dhexeeyo Islaamka ma fiirisay? Aad iyo aad. Waa arrin aad iyo aad muhiim u ah. Psychology-ga hal arrin oo weliba waxaan dadka dhigan doono iyo dadka hadda ku jira fildhigan ayaan kala dardaarmayaa, oo ah in psychology qura ayaan dul istaagayaa adiga oonan u celinin background islaami ah, dad aan garanayaa kuwaashay aniga usaaxiibeen. Sababta nin la yidhaahdo hadda simple baan ku siinayaa, la yidhaahdo aabaha psychology-ga oo hadda waqtigan qarniga 21-aad oo forward aan ka sheekeynin, waa ninka aragtida aaminsan theory-ga in ay dadku daanyeero ahaayeen. Darwiniya la yidhahda, Darwin theory. Marka macquul ma tahay Darwin theory inaad adiga oo muslim aad marka qaado? Waxaad ku kala saari kartaa marka inaad qur-aankii xafisan tahay, xagga aad si fiican u garanayso, xadiistii aad garanayso. Way jiraan culamo nafsi ah, waxaa jiro nin la yidhaahdo Ibn Rushdi iyo Ibn Battuta iyo dadkan, waa inaad marka aad akhriso, soo akhriso background-kaaga. Alxamdulillah, aniga marka anoo yar baan qur-aanka xifdiyey, marka waxaan aad ii anfacay inaan aniga isku xiro labadooda isqabadsiisin. Haddaadan isqabadsiinin, meel xun baad ka dhacaysaa. Sababtoy tahay waxaa ku jiro aragtiyo mararka qaar isdiidaya diinta xataa ka hor imaanay. Marka adiga wixii waxaad ka qaadanaysaa inta ka islaamka diintayada waafaqaysa, waayo adiga ma tihid nin Almaniyan ama Almaniya. Bulshada aad rabto psychology-ga in aad rabto aad wax ugu tartano waa bulsho background-keedu muslim yah. Marka aad marka xataa aragtiyada sharxayso adoon been sheegaynin, for white James Watt waxaanu qabaa, laakiin annaga aragtidanadu sidan ma aha. Waana tiraa ood u sheegta diintu sidan ay ka qabtaa, ma jirto wax la yidhaahdo daanyeer bay dadku ahaayeen,
مايا إلهي بعد ذلك أبوري في أحسن الصورة أيو أبوري قرآن باكسود دقي مرك حرير كأذيك على جاربة حرير مرك حرير بولا ليه هاي لكن قالوا ذو مرة البحث كده يعني إن أيجا حرير ك بليف كذا وآمني تان كذا يكون ده بقان أذيك لكن وحلا جاربة أذيك إن آمني تان كذا يكون ده بقض وحي أي ديدا إسكريبت أذيك معناها مسلم أهان أكون ده بقض وأنا أنا جب مركي اللي جسوا تجو وأنا environment تيجي صو مالذا أن كنت بق سوف تتهاي مكة صعنة يوحك على تشك عالم الإسلام سامين لي في سول سيكولو جيجو والله حتى أن قرنية ذن ضم إلى لبعتن سنة إلى حتى صدق كسنوات وجود بي علم علماء وين بيليهن وهذا نن وحاجر عن أو سيكاتريك أو لرا دكتور طار دكتور طارق الحبيب إن المقطع لقى سعودي ويان صلاح راشد نلاه كويتيان أجره نمن بدن أنو عسى أجره ومعناها أركتي ذي أنتي سفي عن أودراندريين ومعناها وافجية أركتي إسلامة أو سمي إن ميلاتك إن سيكولوجيكا لهان لغلا رغمه وحي ديدينا كساري مارك آد بي حتى او ايسو شاكتي رق غريق يودا شاي آد ياد ناصل هان سودران ديري آد ياد وي كجرين وحاجر ابن رجدن اللا لها كجري ابن بطوطة كجري داد كانوا روحي اهايين مسلمين تي المسلمين بدن أو واحد علم الفراسة اللي هي جري ماشان وهذا كا فيلسوفي فراس وحاجة كا ده بدن أو سو دران ري أو مل وين كجاراجرو لكن مرة والبطت كهذا نسيب ترى أنت أبدا واحد تارجت كسعران نمن كجالر مرك الله مرة وين الإسقوة ذا كقاضي علميان لكن وين تبكرون إسلامه هل يلا محنوشي كرتا أنت from batch to PhD ku jirtay doodihii aad isku qabteen ama isku hor imaateen barayaashaadii oo suurtagal ah qaar ku dinaysan muslimahayn inkasta oo aniga alxamdulillah barayaashayda ma jirin in ay naga dhaadhiciyaan psychological khaldan waayo anoo wadan oo waxaan wax ku soo bartay muslim ah oo waliba niman diinta aad u jecel oo suudaan leeyahay marka wax أو خلطن أو سيكولوجيا من النوشي جن وليبا ويحي نقول ترتاري مجرين إن أن وافجنا وحا وحان أم لانا يا إنا اسكو مدنا أننا لنا عدين تا اسكو مد كالتشر كنا وامد من مرمى أركت مركة قضب قضب كو عنتمي وايا أما خف صومالي كمالا دعكرت تتكنا أسترا أياقا أهان ما نان أركن لكن وحانا لسينيا ان كونتاكتس كان لا سيناي اي كوجرين هلكان كا لي وهلكاس هلكاس سوما معلمين تما كونتاكتس ك 100 كي 100 وي كوجرين وها كميدا ان نين كان لا دحايو هادير ان كو شيغي ان فرويد ايا كميدا سيغمون فرويد او كول المها و خوليه ماركو ميد كلان كو شيغي او تان كسون كرين و خوليه المها ير او هويدي نوغي باي سيكشوال ايو maarkii dhira gelinay ayuu sameeyay macquul ma noqonaysaa haddii aad tirado Soomaali ahaan waa lagu la yaabey waxa kamid ah in gabadh leeyahay Anna Freud waxay Anna Freud ba dhalay waxay marka mar walba ay target gareeyneysa in gabadhu ay dareemayso naqsi ama ay dareemayso kalsooni darro oo ku abuur ilaahi ah kadib ay jeceshahay aabaheed ayada oo ugu dhawaanaysa macnaha inay uqdad ahaan ay ka tahay wiil kuna in uu dareemayo dareen sexual oo ah oo ignore gareeyay inuu hooyadu ugu dhawaanay isku soo duub macnaha waxaan kaaga hadlay waa aragti khaldan aad iyo aad kama nasuura galayso inaad tiraado waxaan ku Soomaaliyan ayaan kirkilinay aad iyo aad sidaa daraadeed aragtiyada marka anay hadda mithaal ahaan ma kugu sheegay laakiin bulshadeena uma baahno annaga marka waan filter gareeyna waa gartay doktore muqdisho joogta dal dibad sidaad mid wax ku soo baratay waa soo noqotay waxa ka warqabta xaaladaha wadanka oo soo maray marka adoo nin cilmi nafsiya ama maskaxdi ay taqasuskaagu tahay si gaar ah mental health ku taqasusay bulshada Soomaaliyeed
gaar ahaan kuwa muqdisho culayska ugu badan saaran yahay maskaxdooda maxaa kaaga muuqanaya ma maskax caafimaad qabta maskax dandaraysan ma maskax dhimatay mid noocee ku sawirmaysa horta run ahaantii su-aashaas su-aal aada u weyn oo risajo laga sameyn kale iyo artikaallo wey waa su-aal u baahan in laga sameeyo shirar fara badan sababta ay tahay waxa weeyaan bulshadeenna soomaaliyeed culays waxaa ku dhacay ilaa 30 sano ama wax ka badan bulshada marka ay waxaasoo dhan ragaadiyaan waxaa markaa beermayo ama abuurmayo psychological wax la yidhaahdo mental illness mental illness waxa cudurada dhimirka maxaa waaye mental illness marka cudurada dhimirka waxaa ka mid ah depression wax la yidhaahdo isla hadalka oo ay nagu badan tahay qof hadda keligii sheekaysanayo oo laga yaaba inuu jid goonayo isagoon iska warheynin waxaa ka mid ah trauma wax la dhahayo oo qofkii inuu macnaha qarax oo kale inuu maqlay oo dadka hadda trauma waxa waaye wax lama filaana qofka inuu ku dhacay jug maskaxeed weeyaan qofkana wuu istaabtay bay soomaalidu dhahaan ama waalida dhaqanto waxaa dhici karta hal mar wuxuu arkay dad intay qarax ku dhacay dhimanayo lug ka go-ayso qofkii wuu nool yahay laakiin gudaha psychological ahaan waxaa gaaray damage ma bogsiisma marka waxaa la dhahaa trauma waqti walbay ku kici kartaa wax kale oo effecti kale oo banaanka ah hadduu ku yimaado tusaale accident ama uu burbur family galo waxaa buuxsamaya intii waxaa dhici kartay inuu waxa la dhahaa schizophrenia ku dhaco waali doctore markaa maraysid waxaan soo xasuustay waxaan la kulmay hooyo soomaaliyeed oo muddo 15 sano ah sariir saarneed oo la ii sheegay in dhakhtar kasta loo geeyey laakiin ay wada negative dhaheen balse ay sariirtaas fuushay kadib markii 3 caruur oo ay dhashay midba meel si gaar ah loogu dilay aadiy taroomada aan ka sheekeynayna waa midaa hooyadaa macnaha la filan waabay ku noqotay marka wax kambasitiga ilaahay annaga in aan qaadi karnaa jirto marka ay buuxsanto maskaxda marka waxaa la yidhahdaa psychological mental disorder waxaa lagu gartaa jirkaa ka jawaabay macnaha qofkii isagoo meel garaac ayaad arkaysaa ama wax laadayo ama wax si lama filaana u tuurayo taa waxaa keentay marka in ay fududaato in qofka soomaaliga inuu ku qanciyo inuu ku dilo ee uga dhibirta inta u badan waana ayaan daro macnaha waxaa yaraanayo resilienceawoodii baa yaraanayso ahaa adkaysigaa yaraanay gegsi ma jiro sababtoy tahay personalityga bini aadamka ilaahay wuxuu ugu talagalay in gaara marka waxaa iiga muuqatay bulshada bulsho aada u fiican wey laakiin in ay taroomo badan dhacday in culays badan oo maskax ahaana uu jiro in mental disorder uu jiro oo loo baahan yahay marka hadda in aan bilowno dadku hadda way soo baranayaan dadka hadda waxaanaan u sheegayno dhan waa barasho aan ku barayno in ay dad boqolaal maasha allah dadku aad bay u jecel yihiin hadda markii hore waxay ahayd dadku inay ka baqi jireen dad hadda oo ana kalaantigayga ka mid ah oo waxay ii sheegeen inay xishoon dadku inu dad qaar ayna ogeyn hooyadood iyo familigooda iyo abood oo si qarsooda ay igu imaadaan laakiin hadda ay noqotay caadi dhakhtarka nafsiga wax weyn ayna ahayn sababtoy tahay cid kastuu ku dhici karaa waa adiga oo markaa waxay soo saareen qeexitaanka caalamiga urur psychologiin caalamiyiina jiro oo maraykanka waxay soo saareen definition ah ama qeexid ah in oo ay kusoo koobeen BTSD waxa waaye post traumatic stress disorder macnaha waxay dhaheen post traumatic lama filaankan iyo qaraxan iyo waxay kalifayaan trauma la filan waa iyo hooyadii aada soo dhacday stresskuna waa wax socdo oo culays socdo oo aanan lahayn kala joogsi wuxuu dhaxlayaa mental disorder oo depressionkii iyo anxietygii oo hadhow u gudbi karo isdilitaan inuu qofkii suicide isku sameeyo ama uu qarxo ama uu nolosha ka dhaco taasaa marka waxa weyaan ay soo koobeen sidaa daraaddeed waa wax jiro bulsho badan baa u dhimato waa garta dadka soomaalideen waxay dhahaan qofka mar walba xanaaqa aad iyo aad iyo kan sii jeedka badane hal mar uun qarxaa aad iyo aad waxaa fiicanay dhahaan qofka mar kasta xanaaqa
دينا وارن قفكا ان سيكولوجي انت حتى وحيابي سميين وحاكم اذا حرم كونسلتيشن الا سمي قفكا للاحظ قفكا هدو عبر سمو رويان هدي ووحي انتو شاكتو وهدلو وحا مركلا حتى نو وقادي كرا علاس لكن قفكا مركو آموسنا آموسنا هل مربي تروما كل عيسا وارن صح ويان ورنا وحن روكا لينك ويدي وحبرشة مركي اللي قتلو هل هذا سكسيد أما فايل إلى هذا نقول ريسيد أما قول دريسيد آدي إن بس كحل قفك مركي ليري هذا أنت سمع ذات فايل جرودي آدي أما سنة كان وير باقة نقطة آدي سامين أنت اللي يخيرني إن ومدة آت كمهم كأو حتى أو الصومالي إن لقيه ركيلي الربا حرو والبقى وحبرشاء إن لو سمعيه قيب and consultation or la-talina psychological inu joog sababtoo ah ardaygan in la baro weeyaan noloshu inaysan ahayn wax barashada qura dad badan oo waxa jirto macnaha ma aha macnaheeda inaan leenahay wax barashadu macna ma leh dad badan oo wax baran hadda ninka badan aan ka qaraaray dadna kale ka ma hadda amazon taqaan laga yaaba oo chinese-ka mac ها ماكس يو نيمان كان ان فيسبوك يو حد اكرت اننا جامعه دكان لكن هذا اني اشقيان ضد بي اتش دي هست ابسولوت مركا اديغا وحال ربا علمها انات كو قنعسو ووح في عن وح برشدو لكن ما اها ماشي معناها ان اسعن او تنبين هيد هدان غادنا وا ارنتي لو باهنا هدي ان نغاري ويننا سببته وحا كمهم سن نلش جيرتان ابسولوت ساتراتيت وحيابها او ان ريرا اما ددك لغلا تعالي او باهنتاي ان او كومبريز من لسمي او المها لا دو هبل جارك انت سو كيني واي ادغو ادو كيني لاادي ما مسخدا مركا علس كان المها هدو هدي لا دها واد دعدي انو بد اسكو تورا دحي كرت مركا تا ان لا يريو او لا دهو مركا او كينو حتى كنتن ما شاء الله واد في عنتاي او لا سي سبورت كراي كدب وحكينيا لحدن تضباطن كدب وحكينيا أرن بانكوشيغا مركا أرن أو حتى إغسوا دعضي نسيب ونك أي نين كان حتى سمي نلكن أن حتى نلكن نوشيدن أو ليدا دمك عيسى أن إيسو غرو أن نين كان سمي نللك حتى مك عيسى با إيغا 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 دمان أو أن حتى سو حسوسنين نين كان iskool ka laga soo eriyay warqad ayaa loo soo qoray in aadan la si jaan qaadi karin saaxiibada fahmayari awgid allah soo raacday ayaa looga soo saaray fasalka fasalka hooyadii markaa warqadii way isku duubtay waxay u yiri hooyo maxaa la iga soo eriyay markaa hooyo u keenay inuu akhriso ha ay waxay tiri hooyo warqadii waan akhriyay waxa la dhahay wiilkaaga aqligiisa aad u weyn capacity-giisu ka weyn yahay ardayda marka ma anagu kuma shubi karo ninka nin oo waxa way high level oo naga horeeya marka waxa way dhahday guriga waxa lagu baro arinki waxay dhaxashay hooyadii in uu ninkan motivation qaado kadib oo say u soo fadgareenaysay oo asaga maanta nalkan sameey markaasa waxa la weydiiyay markuu nalka sameeyay wuxuu dhahay waxaan feel garoobay 999 ayad ku gul daraysataa leeyir maya wuxuu soo saaray aragtida maya waxa aan sameeyay 99 aragtiyo oo igu hagtay buu dhahay midii kumaad oo aan ku guulaystay mujada macnaheeda waxa way psychology-ga markaa saas u soo bodgareenay wuxuu dhisaya bani aadam waxa la dhahaa noloshu ka dhacay waxa la dhahaa dadku ka duwan yahay waxa la dhahaa dadku kalitaa ma jiro qof walba ilaahay wuxuu u sameeyay aan meel uu marka qof walba ilaahay skillska u siiyay baa la isku soo fahmay doctor aad u mahadsantahay wax badan baa ka burqanaya marka wuxuu ku sheegay adoo raali ah aragtida hooyadii wuxuu ku sheegay kitaabada uu qoray markaas wuxuu yiri hooyaday markay dhimatay ayaan warqadii arkay dib u akhriyay isagaa sheegay I'll see you.